dufcadii shanaad ee ka qalin jabisa macad ka imaamu shaafici ee degmada yagoori ee gobolka soola ayaa loo sameeyey xalfad sagootina. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada laascaano nooga soo diray wariyahayaga cabdikariin olol. Mas-uuliyiinta macadka imaamu shaafici ee degmada yagoori ayaa munaasabad sagootina ugu qabtay hotel rabi ardayda sanadkani ka dhammaynaysa, waxayna noqonayaa dufcadii shanaad ee ka baxda macadka imaamu shaafici ee ku yaalla degmada yagoori. munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, maamulka degmada yagoori iyo waxgarad kala duwan culimaawadiin, waxaana halkaasi lagaga hadlay muhiimadda cilmiga uu leeyahay iyadoona la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad galay abaalmarino. ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada yagoori oo ku dheeraaday waxbarashadu muhiimadda ay leedahay. aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada yagoori waxbarashada aad qaabkan u dhigteen. culimadeennu inta maxa deegaankeenna ka furan dee iyagaa wada, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhismo tahay, hadday taageero tahay, cid ka caawisa oo ama mutacallin dibadeeda ma jiro. culimada deegaanka u dhalatay baa wada. walaalayaal, sidaad ogsoon tihiinba, marar fara badanna aad maqasheen maxadkeennan maanta xafladiisa la qabanayo ee la yidhaahda macad ulimaamu shaafici liculuumi sharciya waalcarabiya fi madiinati yagoori. waxaa la aasaasay sanadii 2012kii bishii sideedaad aakhirkeedii. intaa muddadaa u furnaa ilaa maanta waxaa ka baxay 5 dafcadood oo dafcadan maanta waa dafcadii shanaad weeye. dafcaadka kala duwan ayaa ka baxay arday gaadhaysa tiradoodu taqriiban 9 arday duduub ahaan ayaa ka baxday. tartan baa lagu jiraa oo macaahiddu waa tartamayaa oo deegaamadu waa tartamayaa. yagoori kaalin fiican bay ku jirtaa, kaalin fiican bay ku jirtaa haddii ay noqoto aqoonta shariicada, haddii ay noqoto dhallinyarada soo baxaya, ragga hadda macadka maamulayaasha iyo macallimiinta ka ahiba, oo raggii halkan ka tegey ee cilmiga wax ka mida ka sii qaatay ee macadka furqaan u gudbay, jaamacadaha u gudbay weeyaan. meel fiican baad maraysaane, halkaa horay uga sii socda. dad iyo dunyaba allahayna barakeeyo. shukri baa leh allihii xafladdan intan la eg oo yagoori ka dhacday. aanu isugu nimi oo yagooriya degmada yagooriya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, rabbigii arrinkaa noo qabtay ee diintana sulan siiyey, allahaasaa mahad leh. iga gudbo culimada waa waddanka indhihiisii wayna helayaan horumarka oo ah diinta, wax kale oo horumar lagu gaadhaa ma jiro. tan uu ka hadlay guddoomiyaha degmadu ee ah horumarka degmada yagoori, yagoori waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu waaweynaa ee dalkan ka dhismay ee ugu daada weynaa, waxaadna moodaa maanta inaanay joogin heerkii loogu talagalay. ki u gudbiyo ama iskoolkii u gudbiyo 2 sano 3 sanoba ha qaadatee ilmaha akhriska iyo qoraalka si dhammaystiran insha allahu tacaala inaa uga dhistaan, markaasaa waxaa inoo soo baxaya ardayada aynu doonayno ee aynu ku faanayno. yagoori taariikh badan bay leedahay xagga waxbarashada diinta, marba heer bay joogtay. maanta heerka ugu fiicnaa ayay maraysaa. raacday kale ardaydiina simanaysa ka qani badalataay sawd baa iga dardaarana. sahal laguma gaadhee, cilmiga waa singawfuul, waa zarac ku baxa hawl. silsiladii aqoontaad bilowgii saxeexdeen, balse hadda saxeexdee iminkaba u sarakaca waxaa idin sugaaya saldhiggii aqoontii iyo hoygii sunnada iyo sarakicii dacwada iyo furqaankaa sugayseen. sadaa lilahi rabbi alcaalamiin, kayfa nacbud allah kama amarana allahu warasuulu waqaala allahu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha waadiicu arasuul walaa tubdiluu acmaalakum waqaala sal allahu calayhi wasalam man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. allahu macna allahu macna bisamcihi waruyati wacilmihi qaala allahu tacaala qaala laa takhaaf innanii macakum asmacu wa araa waqaala sal allahu calayhi wasalam innakum tadcuuna samiican qariiban wahuwa macakum. أرسل أودي من أقسامي الحديث عدة وكل واحد أتى وحده أولها الصحيح وهو متسال إسناده ولا يشد أو يعل. ardaydan ayaa si weyn halkaas ugu soo bandhigay aqoontay barteen iyadoona laga hadlay marxaladaha kala duwan ee degmada yagoori ay soo martay dhanka waxbarashada. cabdikariin nolol, SBC
degmada Yuguuri ee gobolka Sool.